madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo maalintii labaad ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kormeeray wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee magaalada Boosaaso dekedda xarunta suuqa kalluunka ee magaaladaasi mas'uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka ayaa madaxweynaha uga warbixiyay shaqooyinka ay u hayaan shacabka mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha laamaha amniga iyo mas'uuliyiin kale ayaa qayb ka ahaa kormeerka madaxweynaha Puntland oo shalay tagay Boosaaso wuxuu kulamo ula qaatay guddi heer wasiira oo ka shaqeynaya gobollada Gardafu Bari iyo Karkaar oo ay ka qabsantay diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka. Dani intuu Boosaaso jooga waxaa la filayaa inuu daahfuro ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Cabdixamiin Salaad, Saab TV. واو اسبوعي شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لبات تومبات كوش بنكرتها